waxaanu joognaa dooxa loo yaqaano biyo guure oo dhinaca bari kaga aadeen magaalada berbera. Marka xaggan hore loo socdana waxaa la gelayaa biyo kulule oo biyaha dabiiciga ee buuraha iga dambeeya ka soo dhaca, biyahaasoo sanadkoo dhan aan gurin. Dad fara badan baa goobtan u yimaada in caafimaad ay ka helaan, maadaama la rumaysan yahay in biyaha buuraha ka soo dhaca ee dabiiciga ah ee kulul ama diirani ay ka dawan yihiin xanuuno fara badan, khaasatanna kuwa ku dhaca maqaarka dadka. Barnaamijkani waxaa kow ka yahay barnaamijyo taxana ah oo aanu ku eegi doono goobaha dalxiiska ku habboon ama taariikhiga ee Somalilan. Kumanaan iyo kumanaan qof oo qurba joogta Soomaalida ah ayaa sanad walba yimaada magaalooyinka waaweyn ee Somalilan, kuwaasoo inta badan isku kooba magaalooyinka waaweyn oo aan ka bixin. Bal haddaba waxaan isku dayi doonaa in dadka faraha badan leh ee magaalooyinka un inta badan ku kooban aanu tilmaan ka siino goobaha ku habboon in loo dalxiis tago ama loo daawasho tago ee Somalilan iyo goobaha taariikhiga ah, maadaama ay nala socdaan agaasimihii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska, khaasatanna ugu qaabilsan dhinaca dalxiiska, iyo khubaro kale oo ka tirsan wasaaradda dalxiiska. Barnaamijkan horena qaybaha uu ka koobnaan doono waxaa ka mid a dabcan goobtan aanu iminka joogno oo weliba hore aanu ugu sii durki doono ilaa halka biyuhu ay ka soo dhacaan, iyo meelo kaloo taariikhiya oo ay ka mid tahay goobta loo yaqaano biyaha dubaar ee biyuhu ay ka yimaadaan lacaba magaalada Berbera, iyo weliba goobo kale oo aan idiin qarinayo oo barnaamijka qaybaha dambe aanu ku soo qaadi doono. Oo aniga qudhaydo aanan hore u arag, idinkanaan hubo qaar fara badan oo idin ka midi inaanay hore u arag. Waxaa kaloo isla barnaamijka nagu weheliya qaar fara badan oo ka mid a qurba joogta ka kala yimid waddamada Maraykanka, Kanada iyo Britain, oo iyagana dabcan inta barnaamijkan uu inoo socdaan wax ka weydiin doono aragtidooda goobahaanu soo booqan doono. Barnaamijkan haddaba aan ku bilaabo goobtan aanu maanta joogno lafahaanteeda ee biyo guure, waxaana iga waramaya Maxamed Cabdicali oo isagu ah sahamiyaha wasaaradda dalxiiska ugu qaabilsan Somalilan. Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa mar kale. Goobtan aynu iminka joogno ama dooxan, maxaa loogu bixiyey biyo guure? Biyo guure walaal waxaa loogu bixiyey dooxani waa doox. Habeenkii ayay biyuhu soo bataan, dabeedna ilaa badday gaadhaan. Joogtana saasuu ku ahaayo dooxan, saas ayaa biyo guure loogu bixiyey. Marka biyahaasi habeenkii waxaad moodaysaa inay meel dhaam oo kale oo xagga ilaahiyada ku soo ururaan, ama ay dad aan libaaris kuma sameeyeen, dadkii horeba sameeyeen. Biyahaas markay buuxsamaan habeenkii bay soconayaan 12 saacadood, gabadhaca ayay bilaabmayaan oo ilaa badda gaadhayaan. Dadna waa laga faaliisanayaa, xoolihii, beerihii, baabuurta xitaa berberiyo kale u dhaaminaysay waa laga faaliisanayaa. Habeenkii markay cadcoddu soo baxdana way soo yeelanayaan. Marka waxaad leedahay ilaaladan iminka inoo muuqata ayaa habeenkii aad u badanaysa, aad u badanaysa badda gaadhaysa. Marka waxaa la dhahaa shiikh halkaa ku aasanoo shiikh guura la yidhaahaa ku duciyey oo lagu siyaartay halka. Marka dooxan waa labada doox, saddexda doox ee mucjisada ah. Dooxan oo la biyo guure xagga dambe waa ka biyo kulul, oo biyo kulul iyo biyo qabowba isku soo dhacaya, kuwaasoo caafimaad ahaan sida horeba u sheegtay adoo maqashay loo tago. Waana goobaha dalxiiska aad ugu qurux badan ee dalkeenna. Berbera wuxuu 20 kilomitir ilaa 25 kilomitir ugu badnaan ka xigaa xagga bariga. Laakiin sidaan ka warhayo Maxamedow, dadku inta badan waxay yimaadaan oo dawo ay u soo doontaan biyahan, soo maaha waqtiyada qaboobaha, maadaama imka xagaagii aynu ku jirno dad fara badan inooma muuqdaan. Wax weyaan xagaagii waa xajoojisa dowladda hoose ee Somalilan, waayo biyiba aad u sii kululaanaya. Qofkii oo kulul iyo biyo kulul diirka wax ka yari gaadhan, marka caafimaad ahaanba haddana loo joojiya. Gartay, deegaankani maxaa kalu caan ku yahay marka laga tago dabcan biyahan kulul? Waxa uu caan ku yahay xaggan dambe iminka buurta nagu beegan dabadeeda waxaa meesha laga dhambarin oo goob arkeolojiya oo weyn oo sida laaskeel oo kale u dhiganta.
حقا كله وحكى حكتمش رون شري دوبار ويدري بيا بربريكا عبتو أي صومران وحد شكت الدبريات وحوعان كوي وقار فربضان أوحية ونفر بضان أو دايرك كم ذي هاي أو بنا هالكنيدر كرون شري كم ذي هاي أو جرنوكت كم تاي أو جريات كم تاي أو فربضان أو يقول الدور شوقة وحيفت السماء اللي عنكني كوة وحين تادر حول لقتدي يود يقول وحكي كلام لقبسن شري ورهرمي جيني وتدك حول لقتدا هو دقيين هالك دقيين وحويان ده أنا قريب بتشوف أول رهم العمير وأنا يجوا حياة يكبحون هذا حاجة قبوب حن لمن يبا هاي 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 مركزات كاس أي شيء أو ده واحد يوار نورس كوفلان مركز واحد كيس هذا ده نيك بيها إسكا هيستا مركز واحد يحلي بطاقة بدل ما قبوا كل الكل كنا بوره نو حكينا كيف اسمه اللي هو جد ده أو قبوب ولا نص ما ينيا مركز واحد ويا نضح عن واحد لبيا جورة ساسا نو بيا جورة كل بحاجة هبين كبير بدل ينبيها أو شلاب نقول ينضح عنه مركز وقاب ده إسكا أبو جو غالية guriga lagu meereen yana waa halkana waa guud kale imika dib u joogta waxa musqushi saddex ay noqon muuqdo waxa weeyaan halkii oo xagana biyo kulul ba ka yimaada laakiin kuwa nadiifti waa xagga hore oo wax loogu tala galay marka qofku biyaha kulul soo galo inuu xagana iska rogo xagana ma iyagoo kulul ba ka yimaanayba oo isku darsamayeen qabowga iyo kulaylka laba waxa weeyaan waa halkan laga matireeyo sonaysa baxalaha Yurub iyo ku meereetaan ee biyaha kulul iyo biyaha qabow la isku furo waaba tiyo ilaahay isku daray ayaa halkana waatay in hore noogu sii socon doona halka maxamed tilmaamayay oo ah dabcan halkay biyo ka soo dhacayaan laakiin hadii dhinacan aan idiira tuso buuraha waa hogagii uu ka sheekeynayay maxamed waxaan filayaa inay halka idinka muuqanayaan daayeerro fara badan oo iyaguna deegaankan jooga daayeerkaasi milicda wuxuu ka gelayaa hogaga uu imikaba ka soo jeedo marka halkaasuu ka hadhgalaa deedna biyaha iyo baadkaana uu isku goosanayaa deedna kama qasna marka horaan u sii soconaynaa imika markii aan soo gaarnay halka biyo ay ka soo dhacaan ayaa markiiba mid ka mid a gawaadhidii aanu wadanay uu dooxii galay imika waxaa khasab noqonaysa in la riixo si gaariga meesha looga saaro weliba gaariga waxaa wataa nin ka mid a raggii maanta garwadeenka noo ahaa waxa weeyaan maareeyaha shirkadda loo yaqaano dalxiis.com oo iyagu ka shaqeeya sida magacooduba uu tilmaamayo dalxiiska oo dadka geeya meelaha daawashada iyo dalxiiska ku fiican marka mukhtaar iyo sheekadiisu ha dhowba inoo dambaynaysa boorta gaariga aan gacanta yaro saaro weli waa loo taag laayahay biyuhu hoos u galay iyo ciiddii dooxa laakiin dee waanu ku khasbannahay in intii karaankaya aanu isku dayna inaanu ka saarro ilaahayna waa noo sakhiri doonaa sidaan filayo kulul yihiin gaarigana aad doonaysa inaad meesha ka saarto cagahana aad biyo karaya kula jirto ciyaar maaha dalxiiska iyo tamashlaha meelaha la daawado ee dalkeenu leeyahay daraawiish rugteeda iyo duddadii taleexiyo daale iyo buuraha darafka isa saariya hawu dareema wacanli iyo sayil coolo degi jiray diintaba horteediyo dooxadii hargeysiyo burco darisideed iyo dowga sheekhe caanka dusha gacan libaax iyo durdurrada macaan iyo dhirta malabda ay siiyo badda lagu dabaashaba kaale daasha daasho daalka aad ku reebtidi telefoon aad diratiyo internet degdega iyo lacag aad daqiiqada ku heshaan dadweynow somtel iyo dahabshiil ku dalxiisa somtel iyo dahabshiil ku danaysta idilkiin dalxiis kuba wadhuu xaqaranku daranku dabti
waladi kala gaarigaanu kaga nimi oo wali ay ka qodayaan dooxi uu galay maxamed cabdi cali baan wada soconaa waxaanu ku soconaa halka biyaha kulul iyo kuwa qaboobay ay ku kulmaan maxamedow biyahani horta markooda horeba xaggee ka yimaadaan biyahani waa waxay ka yimaadaan calweyn oo ah buurtan sad arkaysaa buurtani waa booyad waad arkaysaa sida jambiyada uga soo daadanayeen biyuhu markaa biyaha xag buurtan laabkeeda shisho oo calweyn la yidhaahdo ayay ka soo baxaan biyahaasi waa biyihii ilaa buurta shiikh iyo biyooley meesha la yidhaahdo soo mari jiray markaa waxa weyaan halkan unbay dee markay soo gaabteen ayay nooga soo boodeen kuwa kulana xagga bariga oo cadeed soo baxa iminka inaga xigta ayay kaga soo darsamayaan waxaana ku tusayaa halkii ay ku kulmeen waxaan jeclay inaan wax yaroo kale idin tuso biyahan halkan aad ku arkaysaan ilaylada oo markaad cagaa geliso aada iyo aada u diiran waxay ka soo dhacayaan buurahan iyagoo ilayladaad mooddo halkan haddaan idinka tuso waa kuwan buurta ayay san uga soo daayaan laakiin markay buurta ka soo dhacayaan waa qabow waxaase la ii sheegay in qaar kale ay jiraan oo iyaguna kulul oo deedna meel dhexe ay iskaga soo darsamaan halkani waa biyo kulul biyahaas dhinacaas maraya waa biyihii qabobaa halkan kuwa maraya waa biyihii kululaa oo waad haddaad imika cagta saarto hayaabaa saaran ma xoojin karaysid oo waxaan waa hayaabo imika kuu muuqda waad arkaysaa biyahaasi markaa waxa weeyaan waa biyo kulul oo aan bini'aadamka xoojinaynin sida aad arkayso markaa waxa weeyaan biyo kululaa halkaas ayay kaga soo dareen kuwii qaboobana waa halkaa markaa labadaa biyoyo markaa isu yimaadaan ayay israacayaan marka biyo kulul iyo biyo guure halkii ku baxday waa halkan oo biyihii guuraynayna waa kuwa cabdisalaan haleeriyow kuwii kululana waa kuwa halkaa ka soo degaya ilaaha ka soo baxaya marka cadceed ka soo dhac bay ka imanayaan kuwana south bay ka imanayaan iyo koonfur marka way israacayaan marka dadku ay caafimaadka u soo doonanayaan maxamedow halkan oo kale ma biyahay dhex jiibsadaan miyay ku maydhaan maxay sameeyaan waa waxay sameeyaan berkada yaryar bay halka hore ku leedahay xagga dambena meelaha looga sameeyey la xidhay oo la soo joojiyey marka waxa weeyaan biyuhu laba meelood halkan iminka aynu joogno iyo xaggaa dambe oo aynu soo dhaafnay bay ka soo baxaan labadaa meelood biyaha kululi iyo kuwa qabo waa isku darsama marka waxa weyaan inta biyahan moos loo sameeyey oo la yaro xaalo laysu uriyey ayaa biyahaasoo dee soconaya haddana oo diiran ayaa qofku gelaya oo jirkiisa o dhan qarinaya oo la badiyo la keydiyey ayaa ku liqaya marka waxay ka sii fiicnaan lahay sida biyo kulusha marka intayn leg baa lagu jirayaa walaal madaxa horta laguma horaysiiyo inta kale jirkaad gelinaysa hadda adan madaxa waxaa kaa boodaya qiiq aanad malaynaynin oo aad u badan marka rotiisamkii iyo jidharkii iyo xitaa jibanka dadka qaba waxaa la yidhahda way marka ay galaan bay qaylo ku dhufanayaan oo in badan baa arko halka laga gurayo marka waxa weeyaan waa nimco ilaahay na siiyey oo u baahan sida dad intee leeg baa daweynta mooyaane dalxiis ahaan u yimaada ogaanta maxamedow walaalo dalxiisku run ahaantii aad buu yari waayo ma badna dadka dalxiiska u yimaada halkan waayo waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo oo dadka reer berbere ee jooga ee berbere jooga iyo dowladda iyo injioyadan yaryar sida injioga imanka aynu halkan ku xayaysiinayno dhammaantood inay baraan dadka oo dhulka goobaha dalxiiska ay baraan oo keenaan baa horta marka hore ka horeysa barashada ka horeysa marka barashadii dadkaa ku liidata laakiin dadka caafimaadku ilaa boosasay uga yimaadaan xamar bay uga yimaadaan ayaa dadkiisu halkaa yimaadaan kun qof baa isugu imanaya mararka qaarkood xilliga qaboobaha sida idiin muuqatana buurahan gebigooduba waa dhagax cilmiga ilaahay waa cajiib weeye waxa weeye buuro dhan oo dhagaxa oo xabad ciida aan lahayn oo biyahaasina haddana ka socdaan inkastoo biyaha badankoodu sidaa maxamed tilmaamayay xaggaa hore ay ka yimaadaan haddana buur walba markaad eegto saasoo kale biyuhu uga socdaan
iskuba wadu xaqaranku qaranku qaranku dabti qarismadke dantadu ka kow tahay iskuba wadu xaqaranku qaranku qaranku dabti qarismadke dantadu ka kow tahay biyahan buurta ka soo daadanayaan ku yira qabowsanay halkan aan soo hadgalay waxaan ku soo noqonay halkii gaarigu naga jiray meel ku dhow aan Mustafa Cabdullaahi Jaamac iyo aan waxay la joogay imi Liban Saciid Sheekh Maxamed Cabdulle Liban wuxuu ka yimid wadanka Kanada Mustafana wuxuu ka yimid gobolka Oregon ee dalka Mareykanka oo barnaamijyo horan aan ku soo wada sameynay aan Liban hadii aan ku noqdo waa markii ugu horeysay iska daa aan Soomaaliland inuu yimaado ee qaarada Afrika ba ugu horeysay aan Liban ma islaahay dulkan oo kale ku yaala wallahi maan islaahay inay dulkan sidani qorux badan tahay waan ka helay wax sidani waligeey maan arkin wallahi magaalada Soomaaliland magaalada Berbere iyo wadanka Soomaaliland qorux badan bay leedahay dadka qorba jooga waxaan u sheegayaa inay haday halaan chance kani maadaan dulka hooyadood inay eegaan quruxda xagan taala meel kale ma taalo af Soomaaliga guna aad buu fiican yahay hambalyaan ku leeyahay Mustafa Mustafa waxaan u maleynayaa inta aan arkay iyo inta aan television ka daawaday buuraha Great Canyon la yiraahdo Mareykanka ayuun bay mala meelahan shabahan baan u maleynayaa meeshan great canyon ka shabahan waxay ka sii qurux badan tahayna biyo qaboobaa iyo biyo kulula labadeeba is garab socdaan marka aad rabtid inaad lagu kululaysatid biyo kulula la gelaysaa hadda meeshan joognaana waa adiga arkay waterfallska biyaha qaboo ee nagu soo dhacaya bayadana waa adiga arkaa quruxda meesha ka muuqataa meel lamida oo aan salaha waxay jirtaa dhulka Soomaaliland ma jirto laakin wax weyn waxyaaba loo baahan yahay dadka la horeysay miya san qiyaasay waa markii ugu horeysay yani maada biyo kululay gartay ma filaysay inay sano kale tahay markaad maqashay oo waa ajaayib I mean waan soo noqonba way sidii arkay waxaan tagay meesha ugu dambisa gaad baa la waan socday maalay ku dhamaataba dami jirto marka meel ajaayib u baahan dad qof alla qofki fursad helaa inuu yimaado indhiisada ku arko gabadhana waxay ka mid tahay dadka maanta halkan u soo dalxiiska tagay magaca walaal walaal ladna la yiraahdo magacayga ladna cabdullaahi ladna ma markii kugu horeysay halkan aad tabaada waa markii igu horeysay ka waran muuqaalada aad ku aragtay sayi waa mucjiso waa wax aan la sheegi karin aad u wanaagsan hore wax baad uga maqashaan umalaynaya halkan wixii aad ku aragtay iyo wixii aad maqli jirtay ma isleey horta waxaan isleeyay imika wali mar waxba ku harsan haa haa oo leeyahay gaadhi badba ku harsanay waxba ku harsan baan isleeyahay haa haa waxaan ka imid magaalada Cardiff magaalada Cardiff baad degan haa Cardiff baan deganahay gartay fasax baad u timid miyey xagaaga haa holiday baan nimid gartay meelaha kale soo booqatay intii halkan aad joogtay aad waxaan soo booqday Djibouti waan soo booqday Djibouti aad soo booqday haa gartay marka meelaha kale qorshaha kuugu jiray iyaguna inaad soo booqato in kasta oo qorshaha igu badan yahay in kasta oo waqtiguna iska gaaban yahay haa haa haddana intii lahayn oo quraan u mari gartay marka inkastoo de gawaaridu ay naga yara galeen oo dhibaato kale aynaan arag bal hadda ka waran dadkan halkan iman ma kula talin laydin ay yimaadaan ha xoog si fiican in Allah arko way wanaagsan tahay ha ha waan ku laatay aad iyo aad baad u mahadsantahay ladna Mukhtar Cabdi Xasan baa imikana ila jooga Mukhtar waxa weeye maareeyaha shirkadda dalxiiska qaabilsan ee dalxiis.com loo yaqaano gaariga isaga wadi meesha galay Mukhtar horta intaynaan gaariga ka hadlin
halkan waxaan u maleynayaa adigu dhowr goor hore aad timid soo ma? Aha, aad baan u imi. Waana markii ugu horreysay baabuur iga galo. Haaya, haaya, haaya. Laakiin si meelo kale badan buu iga galay. Soo markii ugu horreysay maaha. Dhulkan wuxuu badan yahay, u badan yahay dhul jilicsan. Marka haddii gaadhiga sidii loogu talagalay u dhaaf weydo, wuu galayaa. Gobolka Saaxil, markaad u eegto goobaha dalxiiska ama taariikhiga ku yaalla, halkan maxaad ku qiyaasi lahayd? Qiyaastee baad siin lahayd? Ma halka koowaad baa biyo kulule, mise meelo kaleed ka horreysiin lahayd? Runtii marka wax la qiyaasayo lambar 1-10 lagu qiyaasaa, laakiin markaan eego adduunka meelo badan baan soo maray. Adigu 16 sano ugu dambeeyay waxaan ku jiray tourism industry-ga dalxiiska oo Yurub dhexdeeda kaga jiray, runtii meel lamid ah maan arag. Waxaan ku qiyaasi lahaa intaa waan dhaafin lahaa, laakiin 10 baan ku daynayaa. Halkan ugu sarreysa aad leedahay? Wax ka sarreeya ma arag. Iminka tusaale ahaan, iminka halkan taagan Cabdisalaan waa meel aad u kulul, waad aragtaa. Laakiin haddaynu halkan u dhaqaaqno, in halkaa yar istaagno, halkan biyuhu ka soo daadanayaan, waxaad moodaa inay talaagad ku jirto. Shirkaddaadan dalxiis.com waxaad ii sheegtay inaad aasaastay sanadkii 2005. Waqtigaasina mu ahay waqti dalxiisayaal fara badani Soomaaliland ay iman jireen ama dadkuba ay haabka ku hayeen? Maxaad ku keentay? Waxaan ku keenay waa ahayd qiso aad iyo aad u cajaa'iba. 2004 ayaa igu horreysay December waddankan imaado. Marka aabahay baa wuxuu dhintay 2003, aniguna muddo dheer arag. Allah yarxamo. Waan soo laabtay, Ilaahay naxariisna ku raabiye. Markaan soo laabtay baa aan sidi hooyadaana iyadoo dee nacamtiyaana muddo arag yaanay iswaayin. Marka Soomaaliland ku soo laabtay, 2 week markaan joogeen, hooyadii ag joogay ayay igu badatay. Masalan ka dhamaan waayey waddankii, makhaayad yar fadhiiso, halkan tag. Waxaan noqday aad baan waddankii uga heli waayey, dhalinyarana waan ahaa. Fikrad baa igu abuurantay, wax samee. Waxaan sameeyey gaadhaan kareystay, nin reer miyiga haystay. Waxaan tagnay Boorame Looyacado, wadada xeebtan soo marnay, roodhi iyo kalluun iyo biyana xagga dambe ku qaadanay. Ninka la socdayna waxaan u kaxaystay navigator ahaanu. Marka waxaan maray dariiq aad u dheer, oon ka bilaabay Hargeysa, Boorame Looyacado, wadada xeebtan soo maray, Berbera burco duruqsi, xaggaasan kasoo galay wadada weyne ittixaadka Ethiopia martay Recife ee la yiraahdo magaceedi baan ilaaway, ayaan soo maray Hargeysan dusha kasoo galay. 2005 January baan ku laabtay halkii aan deganaa Netherlands ahayd muddadaas. Marka waxaan rejistareey domainka la yiraahdo dalxiis.com. marka fikradu halkaas ka timid, iminkana way kasii ballaaratay. Waa tahay sida u socotaabay kula tahay markaa iminka? Aan ku dhameeyay horta shirkadda, iminka shirkadda keligii ma lihii. Shirkad Netherlands ayaa ku leh 15%. Waa 15% oo xagga technology-ga ka dambeysa oo headquarter-keedu holan yahay. Marka waxaa laga sameystaa iminka online booking-ka xagga hoteelada adduunka oo dhan iyo daarada adduunka oo dhanba oo nagu talagalay waliba dadkeenna, maadaama ay badan yihiin online booking system-ka tikidhada laga goostaa. Dadkeennan Soomaali ahaan ugu talagalay si nacamti ay u helaan reliable booking site, adeeg la isku halleyn karo. Annagoo uga dhignay waliba maxaan ku dhahday isu soo barbar dhignay qiimayaasha ugu jaban shirkadaha ugu caansan adduunka. Marka mar walba qiimaha ugu jaban baa ugu sarreeya. Way marka qofkii halka yimaado maxaa kale la qabataan? Halkan waxaan ka bilownay service ah inaan dadka soo daawasino goobaha lagu dalxiiso. Marka dadku way nala soo xiriiraan, waxaanu arrange kareynaa, waxaanu u sameynaa package. Marka waxaan u dirnaa meelaha ay doonayaan, iyagoo iminka ku kooban nasiib darro intan Hargeysa iyo eriyadeeda iyo Berbera iyo eriyadeeda, annagoo iminka u sii gudbi doona xagga Sanaag dhowaan insha Allah. Waan ku cusubnayna waddanka. Waa tahay qaar ka mid a goobaha kale aad tilmaantay ee dalxiiska ku fiican ee gobolkan Saaxil iminka aynu joogno. Barnaamijyada dhammaan iyaga ku soo qaadaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Imaanta waxaan doonayaa aqoonsiga kaarka caymiska takaafu. Haa, waa runta adeer, waa adigii shalay noo yimid. Magacaagi muxuu ahaa? Faxsane Boqsudule. Haa, waan hayaa adeer foonkaagii. Faxsano, waxaad yeelaysaa kaarka waa kan. Insha Allahu Tacaala. Aad iyo aad u mahadsantahay. Way adeer.
وريا ترى ما يجا مغلي اه ورعيم اسكا ما دو تكتدر لحريد التكافل وانا قتلوا العقبة اسكا دوري قواسي هلو هلو أرسل عيم اسكي ماها تكافل هوا تكافل واربا بوردورا يبا يقصة دوالي وقاليقا يقيدو غيادك دكارا ياقا waan adib loo gaariga igu cusbaa waa aqiiba laane loo cadaalad sameeyay ma isagu ba caawinaysan miyey dinan caadi ahayn waa markii nimaan caymis lahayn oo cidna aan ku xidhnayn oo cataabi jiray ka calaacal halka baabuurtii dalka joogtay xoolaheena dareeriyo dadkii bay ka bateen dariiqu isku jiiriyo duqadu isu geystiyo hadii uu dakhar geystiyo hadii uu dad xasuuqo hadeer waa laga daalayo qabiila diidan magtiye gaadiidkii dalka joogay waxa uu dooda xaqaaga takaful baa u diyaare kadi waan gasharow takaful waa shirkadda caymiska gaadiidka wixii faahfaahinaya intaa dheer kala xidhiidh ciwaanada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda waxaan imika joognaa meesha loo yaqaano dubaar oo ah halka biyo ay ugu yimaadaan magaalada Berbera waxay ka mid tahay meelaha ugu qadiimisan ee ku yaalla magaalada Berbera waxaa lagu qiyaasaa in cusmaaniyiintii biyogelinta Berbera ay ka shaqeeyeen muddahaatan laga joogo sida la qiyaasayo ilaa 300 sannadood ninkan odayga ah oo ka mid a ragga mas-uulka ka ah biyaha dubaar ayaa iiga warramaya taariikhda meeshan iyo mucjisooyinka kale ku gadaamin adeer magaca ismaaciil baa layidhaa ismaaciil cabdi ismaaciil ow soo lama wanaagsanaa waa la wanaagsan yahay aad iyo aad maasha alleh horta dubaar mooyaane buurtani naga dambaysay biyo ay ka soo baxaan magac ma leeday maxaa la yidhaha wax ma dhigataa layidhaa wax ma dhigato waatay oo maxaa loogu bixiyey waa loogu bixiyey geed baani lahaynba way geed baani lahayn xoolo unaan u daaqaan haay haay waa muruxa way biyuhuna ilaa iyaday soo hoos maraan waatay de markaa waxa weeye kayd ilaahay noogu talagalay oo waa qasnad biyaha haay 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 markaa waa caynka gartay de magaaladii oo dhan haday waraabinayso wax ma dhigato maxaa loogu bixiyey wax loogu bixiyey de xagga maartay daaqeenka haay ayaa geed aanay lahayn xoolo daaqaan oo dad reer miyi deegaankan ma yaallaan maya imka ma yaallaan waatay biyahan dubaar saddex boqol oo sannadood ka hor baa la ii sheegay in turkiga ay sameeyeen ilaa waqtigaa ma kala go-aan miya ma kala go-aan waa garaa fitadaasaa soconaya hadh iyo habeen waa way socdaan marka biyuhu markay buurta ka soo baxaan halkay maraan waxay maraan ceelasha ay buurta salkeeda laga qoday bay iyay ka soo baxaan qayb qayb way dabeena dhuumaha loo sameeyo dhuumahaasu dabeetna waxay xidhiidhiyaan meel kayda oo ay biyuhu isugu yimaadaan waatay halkaa isugu yimaadaanna dabeedna waxaa laga hanba qaaday dhuuntii Berbera si markaa aa u fahantaan maadaama Berbera imikaa inaga hooseyso oo badda joogeeda ay la siman tahay mishiinno wada uma baahna biyuhu ama riixa dhuuntu saasay u taallaa deedna magaalada saasay dubaari u waraabinaysaa soo saa ma ahaadee caynka weeye ha gartay de markaa wax hawlaba uma baahna soo ma waxaa de hawl waxunbay u baahan tahay un ceelasha oo dee gacanta lagu hayo haay haay oo haddii beedmaya ama xalitaankooda ama ka shaqayntooda un la deel la nadaafadayo laga diyaariyo halkaa hadda rigli aanu ku nahay markaa haddii tusaale ahaan biyaha baahidoodu magaalada Berbera ay korodho wax soo saarka biyaha miya la kordhin karaa mise waa in go-aanu ma waa la kordhin karaa sidee loo kordhinayaa waxaa loo kordhinayaa halkaa imika salka aynu joogno waa wada biyo way haddii halkii la qodaaba biyo laga gaadhaya haddaba garata oo maaha kuwan buuraha ka soo baxaya haddii la qodo waxa halkaa ceelasha laga qodo tukrigu ka qoday haay bad baa fadhida way haddaad imika halkaa aynu taaganay aynu qodno haay waynu gaadhaynaa biyaha
بيه معان ولي بمية و و وحويان و أدوك وير أذيت وي دبار و أدوك منك منك قرأت نمها هاي هاي معان كيد عادي جهنم مها وي مرك هو كوه مقالد عبتو واتي مرك هو اللي جاري يا بيو إن رتها فرها بدل لما شيء جا موقتها تمرتها ها وحماك صباح عن يجا ها سنة دول بوردشة وي تمر ويان عادي وقريف بالنا وي تمر خليف تبا ها وي مرك هو تاسو إلهي ونومنا استوى وتعدي وكبر ده إن هدي ما أنت الجودي بهيد الجودي إن ديجان كان كتير تعمى حرون تبيها دوار ما حد كتير ما ملاي والله دي أدوكو هدي بهيد هدي وحلاقة قمنا يو واي وباهان تيم وحلاقة قبطو واي تمر تأكل ده دين لقى شقيو أو للجاحه أو شقارة لو قرو أو هدي بيدنا يو وحصل سعر كده لما وشيو واي وباهان تاي يا واي إن مركها وحي باهي هي هالك هالك صوب مغنى يا ده إن خصله يقعد دل حلقة قبته ولا باهي مدين تلك بس كش غني سيادو هالك وعن كش غني كوبية توس النضد من شوي مكالك كوبية توس النضد إن بربريوا مقال حيوات إن حاجة جيبة نمك كتشرة إن بوريه السبت عيان النجف وين أردن عنا بورتن كلا واحد وحمر دقت هلا ينهضوا ينوا إن هل جيت كمان موقضة؟ إن وحلقة يا بعدت كقاركود إن أي سياحان نك هذا يسلو هالكاوي شقية. واي وا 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 كده شو وا دجان كميرس أنا. هاي هاي هاي. مركا أنا كلير كي وحاسو. هاي. إما تنقابا. واي. مركا واسك عمري دك دك ميرشو. واتي. كودي. سلوتي عمري دك. وهاي وطاي. هاي. ميرشو وا كلام يتكلم وا كلير. واي. هدي بيد ما يوم هدار عن بيل قبو أنا هين. هاي. نورش دادك وعاد بي وعادك تي ماشو ان قبو مركات كهاد ليسو ميل براف كان عايد صالحان اذو مكون نولا كان رايدي مايا مايا ميل براف كان عايد ميل كلام عاد يدي هاي هاي وقبو هاي قبو هاي قبو قبو براف كان ماها انشيكي لكن واكيك عاد كها اد ياد بادو ماهات صنطي ان عيل كريوة حاو كميدي هاي ان عيلاشا بيها سييا ان حرونتي اي نسوا عرقنايا كلا ان sida ninka odayga uu ino sharxay in ceelashan ayaa markii hore biyo ay ka yimaadaan deedna xarunta dhaxay isugu tagaan deedna markaas ay dhuumuhuna ka sii qaadaan in hadii in wadadii loo mari laaba xidhanay dhinacan kale aan idin ka tuso in buurta dusheeda waxa laga yaabaa inay ka arki kartaan in qalcadaas oo sida la ii sheegay ahayd in meesha ciidamada turkigu ay ka ilaalin jireen biyahan dubar dhismaheedi wali wax badan ba ka taagan si fiican baan halka looga arki kara een waa goob taariikhi ah waa taariikhdii nool een halkeen u xigeysa barnaamijka dambe halkee buu noqonayaa waxaanu raacayna walaal dooniba raacayna waxaanu tagayna xeebta dabaasha quruux badan leh raasiga intaas ayuu imikay noo harsan in goobaha si maxamed inoogu balan qaaday oo dhan iyo waliba qaar kale aan idin ogahay oo aan idin qarinayo hadii la yiraahdo barnaamijyada dambe ayaa kaga bogan doontaan waa Cabdisalaan Hareri oo idin ka nabadgelinaya deegaanka biyo kulule iyo dooxa biyo goore ee gobolka Saaxil intaynu dib u kulmayno dhamaantiin nabadgelyo Kuba wadu hakaranko, karanko karanko, dabti karismet ke danta du kako uta haye. Oh hele hele yalo hele ha ha, dabka kale hiduwa, dhalo walid keno, daliyari yawaye. حلوالد كينو دلياري يا وايه